xisbiyadana waxaan iyaga lagu aan baa ku dirayaa inay madax dhaqameedka sida cuqaasha iyo salaadiinta ka dhex ololeynayaan inay iska soo saaraan. Annaga waa nagu ceeb, dalkana waa ku ceeb. Horta halka waxaan iskugu nimid in aynu nabadgelyada waddankeenna unaynu kaga hadalno nin wal oo soo hanjabayana de inaanu nabadgelyada waddankaanu wax ka qaadi karayn. ilaahay mooye wax bilaadan oo waddanka wax ka qaadayaana ma jiro. Nabadgelyaduna aad bay u qaali u tahay. Ummadda Islaamka meel wale ay joogaanna aa ugsoonaadaan inaan Soomaaliland aanay cidna wax ka qaadi karin. ilaaha macbuudkeena samaystay unbaa wax ka qaadi karaa. Siyaasad hadday noqoto iyo hadday noqoto madax dhaqameedna, cusbiyadana waxaan u sheegayaa in ragga madax dhaqameedka ee ku jira ay iska soo saaraan. Oo waayo maanta kuwii wax kala saari lahaa hadday iyagii ololeeyaan, dee hadhow tolayaa wax yaa kala saari karaya. Marka xisbiyadana waxaan iyagana aan baa ku dirayaa inay madax dhaqameedka sida cuqaasha iyo salaadiinta ka dhex ololeynayaan inay iska soo saaraan. Annagana waa nagu ceeb, dalkana waa ku ceeb. Mas-uuliyaddii la saarayna dee waxaynu wax u qaban karin ma jiro. Oo maanta dhibaatooyinka iyo abaaraha dhacaya kuwii dadku wax u qaban la weeyaan madax dhaqameedku, laakiin ma aha inay siyaasad dhex arraan oo ay halkan ka soo hanjabaan oo ilaahdaan waddanka waxaan ka samaynaynaa iyo huba la soo qaato muhiimad maahataa. Muhiimaddu waxa weeyaan de ninkii maanta dagaal diyaar ahow bal gurigaaga ka bilow, markaas ubad ogaanaysaa dagaalku wuxuu geeyey. Waxaanan hadalka ku soo raaminayaa madaxweynuhuna duwa madaxweynihii waddanka Soomaaliland markii hore lagaa dooranay iminkana inaynu cayraado way nagu ceeb. Kursigaagu madaxweynuhu ku fadhiyaanaa duwa kursigeenu inagu saarnay inaynu shalay inaynu saarno maantana aynu cayrino dee ma fiicna. Weligeed baana ninka maanta madax eeaynu dooranana aynu caynaa. Marka xilkan ka degana aynu dhahnaw walee waa hebelo karanaa la helaya. Laakiin waxaa la yidhi madaxweynaha aan baa ku dirayaa in labada guddoomiye ee labada xisbi inuu u yeedho wadahadal ugu dhammeeyo arrinkooda. Wasalaamu calaykum.